saraakiilka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa midow Afrika ee AMISOM iyo masuuliyiin ka socotay gudiga dadban ee doorashooyinka dalka ayaa tagay magaalada Cadaado iyadoo ay la kulmeen masuuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug wariyaha Mubarak Maxamuud ayaa ka waramaya wafdigan maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug ayaa isugu jiray amaandulaha xoogga dalka Cali Baashi Maxamed Haaji Umar dariyaha guud ee AMISOM Cismaan Nuur Subagle iyo gudoomiyaha gudiga doorashada dadban ee dawladda federaalka Soomaaliya Umar Cabdillo Umar Dhagey iyo saraakiil kale waxana wafuudan garoonka diyaaradaha magaalada tan Cadaado ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha booliska Soomaaliya General Maxamed Sheikh Xasan Xamid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale wafdiga ayaa kulamo la qaatay madaxda dawlad goboleedka Galmudug iyagoona ka wada hadlay ka shaqeynta amniga magaalada Cadaado iyo arrimaha la xiriira doorashada wafdiga ayaa sidoo kale waxay kormeerka ku tageen xarumaha loo diyaariyay ergada ee ku yaala magaalada tan Cadaado gudoomiyaha gudiga doorashooyinka dadban Cabdulla Umar Dhagey ayaa sheegay in talaabooyin fiican horey loo qaaday waxaana sidoo kale taliska AMISOM ka codsaday inay ka qayb qaataan ka shaqeynta amniga deegaanadan arrin aad u muhiim ah doorashada lagu qabto dadaal badan oo lagu galay oo aan go'aanka iyo doorashada mar walba shartu waa inay in doorashada qabashadeeda suurtagal noqoto laakiin dadka ay jiro amniga uu ku jiraa waa aaminsanahay lagu gudbiyo meel joogaa laakiin marka doorashada la dhaho gaashan la sare maxamed cilmi habana taryaha qaybta afraad AMISOM ee gobolada dhexe iyasna sheegay in dhawaan magaalada tan Cadaado ay soo gaari doonaan ciidamo ka tirsan AMISOM AMISOM hadaanahay waxay anaga naga go'an anaga iyo ciidamada Soomaaliya iyo Booliska oo isuwan inay doorashadaasi aan si fiican nabadgelyada u sugno aan doorashada si fiican u dhacdo hadii la hayo horta Cadaado inta doorashooyin ka socdaan iyo hareeraha waan xidhan doonaa si nabadgelyada aan u adkayn waxaan doonaynaa doorashadaas inay noqoto guul soo hoytay dawladda Soomaaliyeed iyo dhamaan Soomaalida oo dhan Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna sheegay in xilligan amniga deegaanada Galmudug uu yahay mid wanaagsan hase yeeshee loo baahan yahay taageero amni maadaama lagu jiro xilliga arrimaha doorashada مبارك محمود آدم صومالي كابل تي في عدادو